madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inaan maxayday soo dhaweyno farmaajana waxaan leeyahay adiguna farmaajoy waxa tahay faraag maran adigiyo facaaguba falkunbaa la meertaan waanu fahannay maan hore waanu fahannay waa hore waanu fahamnay waa hore waxaad waddo dowladda yar xuna daciifka ee taagta yar ee farmaajo waxaan leeyahay waxaanu nahay qarannimo taagan waxaanu nahay goonisu taag baan u taagannahay madaxweynaha iyagaan bacadka u taagannahay inay goleenkooda muujiyaan tusaaga caalamka afar labaadyo marka dacad waxaan idinla codsanaynaa